geelaan labada ah waanu ugu talagalnay si hore dhaca inay martiqaadkii uu codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug inaanu waxaa ahaa uga qayb qaadano codsigiisii iyo soo dhoweynada madaxda dowlad goboleedka iyo kuwa qarankaba runtii ma ahan beesha intaas oo kaliya inay u qorshaysay laakiin intaana waa horodhac waa gacanta hore way isi soo dabad joogaa geela iyo lacaguhuba aada iyo aadan adinkana idin kugu mahadcelinayaa guddoomiye ku-xigeenka caasimada dowlad goboleedka galmudug wasiirada dowlad goboleedka galmudug odayaasha dhaqanka ragga dhallinyarada iyo ganacsatada joogta aada iyo bahda saxaafadda aada iyo aad baan idin kugu mahadcelinaynaa waxaan rabnaa inaan idiin ducayno niraahno hawsha aad haysaan ilaahay idinku asturo dhammaanna sharaf mid noogu dhammaata allah ka yeelo waa maalin taariikhiya diiriya cali abtidoon oo ah suldaanka beesha xasan samadoorte amaba cayr bare suldaankii ugu horreeyey oo nagu wareejiyey haddaan ahay guddiga caasimaddu ay u xil saartay inay ka shaqeeyaan soo dhoweynta iyo martigelinta iyo qabanqaabada gogosha mugga weyn ee taalla caasimadda dowlad goboleedka galmudug waa suldaankii ugu horreeyey oo nagu wareejiya geel aad u jeeddaan oo hadda meeshan dhabarkeenna taagan waxaan u malaynayaa inuusan ahayn midkii oo ku dhammaanayay suldaanku sow sheegay waay soo daba socotaa uu leeyahay lacagtii iyo geelii iyo arigiiba kuwan waa bilowgii nimankii soo hormaray haloo qala ayuu leeyahay suldaanku aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa suldaan soo dhowow waa mahadsan tahay waxaana ka mahad celinaynaa garashadaada iyo aragtidaada aad isku xil saartay si gooni ah inaad martida kuwa soo horreeyay aad geelii loo qali lahaa keentay waa kaasaa waan kala wareegaynaa ila qabta waad u jeeddaan waxaan ka mahad celinaynaa dhammaanteen anigoo ku hadlaya afka qabanqaabayaasha iyo soo dhoweeyaasha iyo caasimadaba inaan la wareegna geelaas aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa beesha xasan samadoorte oo suldaankoodu geela nagu wareejiyey waa mahadsantihiin martiqaadkii madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdikaari qoorqoor uu ugu martiqaaday madaxda dowlad goboleeda dhammaan odayaasha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacdi salaan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda xasan samadoorte cayr bari cayr ka tirsan oo maanta noqday baashii ugu horreysay si rasmiya martiqaadkii uga soo jawaabtay madaxweynuhu ugu baaqay beelaha degan dowlad goboleedka galmudug suldaan aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa geelana sidaad guddoomiyuhu sheegay waa lagaa guddoomay haddee waxaan rajaynaynaa inaad intaan inka badan aad keeni doontaan insha allahu tacaala waxaad noqoteen kudayasho fiican waxaan rajaynaa bahda guud oo reer cayr oo deegaankan ilaahay makana uga dhigay caasimadda inay ku daysadaan oo ay soo dedejiyaan insha allahu geelii iyo hantidii ay ugu talagaleen martiqaadka madaxda dowlad goboleeda loogu sameynayo caasimadda dowlad goboleed galmudug aad iyo aadaa u mahadsantihiin